magaalada Hargeysa waxaa laba cisho koor ka dhacay dhacdo argagax iyo naxdin ku riday shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa taasi oo ku saabsanayd laba nin oo lagu qabtay dooxa magaalada Hargeysa iyagoo ku qalaya neef lo ah oo baxtiyay iyadoo markiiba falkaasi la gaarsiiyay mas'uuliyiinta dawladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa waxay xabsiga u taxaabeen labada nin ee falkaasi geystay agaasimaha arrimaha bulshada iyo bilicda caasimada Hargeysa Khadir Yuusuf Cali oo telefishinka caalamiga ah Saab uu uga warramay sida ay dhacdadan u dhacday ayaa waxa uu yiri inid kuma hadnay runtii Saab TV in sayid xogoga tan arrinta dhacda ugubka koo caasimada waxay ahayd 19kii bishan 19kii subaxnimo aniga waxa xafiiska fadhiina ayaa markaa warbixinta noo timid in niman odayaali ay ku qalayaan wax weyn neef baqti isla markiiba ciidan baan u diray iyo shaqaale waxaan nasiib wanaag markiiba loogu soo qabtay neefkii oo bartamaha weyn ee caasimada dooxa weyn ay ku qalayaan nimankaasi oo laba nin ahaa bidna uu ahaa 100 jir ilaa 60 ka kalena 60 kaba ka weynaa runtii neefkaasi wuxuu neef lo ah harqibay ka saareen wax dhiiga oo gowraci ay gowraceen runtii meesha yaalina haba yaraatay ma jirin neefku waa neef dibirsan oo labada cagood ee dambe taagay sidoo kalena labada horena soo ay kogeenba oo soo qombabay duqsi badan bay ka duulay runtii oo neef baktiya ayuu runtii ahaa neefkaasi mana jiro wax rafada oo tan neefku ifana duu nooli uu raftaayo dhiig badan uu ka yimaada looda ta labaad waxaa lagu qalay bartamaha dooxa oo weliba meel xashiish laa lagu talqalay arrintaasi arrin naxdin lay noqotay nasiib wanaag markii baan ku guuleysanay inaan gacanta ku dhignay nimankii usha gacanta kula jiray sidoo kalena markiiba waxaan sameynay inaan sawirana ka qaadno sidoo kalena aanu asturo neefkii aanu soo gubno dhambig saydka cagaf iyo aan u adeegsano markaa iyo iskurwinkii dowladda hoose nimankiina maxkamadda aan u diray oo waxay ku xidhan yihiin saldhigaan iyo herkiisa runtii sharcigun baana la marin doonaa dembiga koowaad bu waa orta meesha lagu qalay number one number two neefkuna bakti waxa caddayn u ah dee neefaan dhiigba ka iman kuwa hiliblowna annaga sida noo sheegay waxay dhahdeen nimankaas hiliblowo maaha waa weji arrin cusub dee hadday igu leeyihin annagay naga mid ahayn laakiin anigii sii igu yimaadeen guddigooga waxaan hiliblayaal maaha dad aanu garanayna maaha waana dad si qaldan hawshan runtii u gudagalay dhinaca kalena guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida somalilan maxamed cabdiraxmaan maxamed oo dhacdadani ku sheegay mid argagax leh ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda xanaanada xoolaha iyo sidoo kale dowladda hoose ay ka gaabiyeen doorkii ay ku lahaayeen dabagalka arrintaasi kolle runtii waa dhacdo aad u xun wey caafimaad ahaan iyo bulsho ahaan ba iyo dhaqan ahaanba waa mid nagu xun runtiina marka la eegayo guud ahaan caafimaadka xoolaha marka iyo xoolaha la qalayo Hargeysa waxaanu ognahay shirkad baa la siiyey mandeeq la yidhaahdo oo iyadu haysa meesha lagu qalo xoolaha runtii markaan xaqiiq ka hadalo meel kasta waddanka Soomaaliland meel alla meel uu yaalo laab lagaga baaro dadka xoolaha la qalo maanta ee bulshadu cuntaa ma jiro khatar badan baa jirta ka baqtigiisa uu xaaladda waa xaalad kiis gaara laakiin neefka nool ee meesha la geeyay xitaa caafimaadka xoolahaasi in la sugo oo la baaro shaybaadhadii ma leeyihiin baa meesha iswaydiin leh maanta shirkadda maandee qalka yaalla ma leedahay laabkii lagu baadhay dhigagii halkaa waxaan leeyahay kormeer aanu ku tagnay shirkaddana waanu u sheegnay wasaaradda xanaanada xoolahana waanu u sheegnay halkaa shaqooyin bannaan baa jira dowladda hoose rool bay ku leedahay waxaan u soo jeedinaynaa inay roolkii ay lahayd ka gudato geesta kalena ganacsatada ka ganacsata hilibka iyo sariimadaha waaweyn caasimada ayaan wax ka weydiinay bal saameyntay ku yeelan karto arrintaasi neefaanay naga baadhin oonay xanaanada xooluhu soo baadhin oon xeridhiigta mana galo xeridhiigtaana loogu soo qalaa waana loo soo kiniiniyaa neefka iyagoo caafimaad qaba oo nadiifa ayaana loogu keenaa miiska gaadhi baana loo soo saaraa miisaskayga waa kuwaa wada cadcad cid naga nadiif badan hiliblo ma jirto naaf waliba uu noo caafimaad qabaa waxaan sheegaya ninka Khadar la yidhaahayo shala toole saxaafadda ka dubay dowladda hoose waxba kama jiraan laba nin dilaala oo neefka istaagay oo neefka bireeyey oo markhaatiyaal leh ayuu dhaleecada hiliblaadhakada ka saaray ninkaana makaxabadaan la tiigsanaynaa annaga doona inuu wax beena hiliblaa ka sheego islaamnimadeeni bee meel kaga dhacen dadnimadeeni bee meel kaga dhacen dad islaam aanu nahay wax xalaale mooyan wax ummadda uma soo bandhigno xaaraana oo ilaahay naga xaaraantimeeyey kowdade
تذكرين الربيع بولا سنة تذكر مركي لهاي وا بخت بو قرنية أنا قد أينو بخت هاي ينو لولا ما كنا شيء كرنو لكن أنت سعينو يسكلها والله هذا حد أقلوها أي مرة عدينا عبد الرشيد علي بره تلفزيون كعالمي جيساب مجال ده هرجيسه.